السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبتي إذا قالي قا هدي أكو عصبتا جنال كينا سبسكرايب دين لأكسار قمبالي الكتابة سيا ولا سعودية فيديو والباس وقلنا إن شاء الله أصحابتي إذا قالي قا أكو سودة وادا جنال كينا جنال كينا وولا شينا ما يهمي جنال مانتو حايدي وذا تشيكين أنصو فورنينينا إن شاء الله وحيابا أنك سمينينا يسيدا سمينينا إن شاء الله ayaan idin la qaybsanaynaa walaalahayga qaaliga ah halkan waxa ay ugu diyaarsan chicken aan soo karkariyay waxaan ku soo daray biyo biyaan ku soo karkariyay iyo cusbo waxaan ku soo daray xiro dhageyra ah insha Allah halkan waxa ay noogu diyaarsan kabsar caleen halkan waxa ay noogu diyaarsan xawaajiye isku dardarsan halkan waxa ay noogu diyaarsan chicken spice mayonnaise laba qaanda soy sauce saliid oliva hal xabo oo liin dhanaan ah halkan ayaan ku soo wada diyaarsanaynaa insha Allah liin dhanaanta ayaan ku soo miiranaynaa halkan isku soo laabanaynaa walaalahayga qaaliga ah liin dhanaanteen waan ku soo miiranay diyaar ayay noo tahay insha Allah waxaan bilaabaynaa inaan ku soo tartarsano waxaan ku dareynaa mayonnaise ka jikinka wuxuu yeelayaa dhadhan insha Allah waxaan kaloo ku darsanaynaa chicken spice kabsar caleenta iyo toontii xawaajiyada isku soo dadarsanay inta waxa noogu jira in xawaaji dhan ayaan isku soo dadarsanay ana isku soo wada shiitay insha Allah mar ayaan idin la qaybsanayaa asxaabteeda qaaliga ah waan isku soo qasanaa oo liibadan ku darayaa insha Allah waxaan ku darayaa saliid oo liibada chicken-ka hadana lagu soo dubayna saliid waxaa wanaagsan in aad saliid ku darsata insha Allah waxaan ku soo darsanayaa soy sauce-ka waxaan isticmaalaa midka dhaga ah waa light iyo dark laakiin hadaan ka isticmaalayo waa midka dhaga ah insha Allah si fiican ayaan u soo qastay waxaan bilaabayaa insha Allah inaan jikinkayga ku soo guro baaquliga oo si fiican u marmariyo qudaarta asxaabteyda qaaliga aan jeclahay insha Allah asxaabta cusub ee subscribe-ka aad ayaan u soo dhaweynayaa asxaabta hore ee la joogtay walaalahayga qaaliga aan jeclahay waan idin soo dhaweynaa adinkana waana idin jeclahay kommentiyadiina aadka u wanaagsan insha Allah waa ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga meel kasta aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay insha Allah jikinka waa soo wada marmarinaynaa insha Allah kulligiisa markaan soo wada marmarino insha Allah fridge-ka ayaan gelinaynaa hal saac ilaayo hal saac iyo bar camal insha Allah kadib ayaan u soo laabanaynaa in aan dubno insha Allah diyaar ayuu noo yahay waxaan kor ka saaraynaa bacdi insha Allah bacdi si fiican ayaa ugu soo kaafeynay hadda fridge-ka ayuu dhaadhacayaa fridge-kan gelinaynaa hal saac iyo bar kadib waan isku soo laabanaynaa insha Allah chicken-ka haddii aad sameynaysid insha Allah waan soo diyaarsanay walaalahayga qaaliga ah saxankeenii iyo birtii aan saara lahaynay birta ah markii waxaan saxanka ugu hoos marinayna waxay tahay birta oo kasii tifqa samaha waxaan waa isbaysiyo waana dhalaalayaan marka insha Allah dhulka sidoona ugu dhicin oo saxan aan ku karka wuxuu ku dhacayaa saxanka waan iska dhaqi kartaa samahan isay ku noqonayaa marka insha Allah sidan ayaan ugu soo safanaynaa chicken haddii aad sameysanaysid walaalahayga qaaliga ah inta aad qadada karsanaysid asaga u hormarinaysa waa sii gashanaysa inta wax kale sii qabsanaysid insha Allah si fiican ayuu dhanaanka u dhexgalaa fridge-ka sii gashanay insha Allah diyaar ayuu noo yahay waxaan gelinaynaa foornada insha Allah 20 daqiiqo kadib waan isku soo laabanaynaa asxaabteyda qaaliga ah bariiska idin lama qaybsan bariiska diyaar ayuu noo ahaa iyo qudaarteena insha Allah halkan waxay noogu diyaarsan baradho kala nooca insha Allah
iyo sabiib iyo beetroot insha Allah iyo cabitaankeeni aan ka sameysanay cambo. Asxaabteyda qaaliga meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadi, inta aan haysanayna Ilaahay ha siiyo. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.